السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشخي ما بدأ مالي ونكسن سيدو كلا كولنتو ونكسن كونو سلوا دا برنامج كينا ورقيل سورة بوغو عانسان عوانا دا سميانا ينقود بدأ سبورس كودن بي فلن داود دياتي ساحب نوغو عصب جنال كان سبسكرايب نوصار وانو كومي هسنتي ونا قرنو مجيسين انتا انا مانتا كوفريز كي يشي كولينكو يوروب دبعانا نكو بلابين وحان دبعان كشاكي سندونا وحير عمي اس اوغستين انا فاينال كمدن بيستا مانتين وجرترتان كدقموين كو بدأ عكتا اي ديغانا دا قوال كبنادر ايو سلوك البعد oo gudambeyntii Manchester rasmi lagu soo gabagabeyn doona garoonka caanka ee Injira Yaris Stadium degmada Cabdicaliis ku yaala saddexdii bagaarnimo xilliga geeska Afrika waxa iska war iman doona dabcan gubadley iyo warta nabada labada dabcan isku aadan finalka joogan team waxay ku soo kala baxeen marxalada kala duwan sidoo kale tan waa labada ugu wanaagsan dhamaan tartamayaasha ee tartanka soo imaada maadaama marxaladu ugu dambeysay soo gaareen si gaar ah markii aan fiirno gubadley waa deegaankii ugu horeeyay ka madanbaas soo gaar tartankan xiisaha badan oo aad iyo aad loo daawado dibad iyo dal saadarta waxay doonayaan taariikhda ee sameen inay ku gabagabeeyaan inay noqdaan guuleystayaal oo loo diiwaan geliyo deegaankii ugu horeeyay ku guuleysto tartanka dabcan degmooyinka iyo kubadda cagta deegaanka gobolka Banaadir oo ay taariikhda sameeyaan ninka kala tan warta nabada oo kamid dabcan degmooyinka ugu caansan waligaa tartankan ciyaar jiray taariikh kule waxa rabaan niyad jabkii tartankii ugu dambeeyay iska dhaqa markay ka qaaday dharkeenley inkastoo dharkeenley ka arguteen oo ciyaarihii quarter final ah ay kasoo badiyaan haddana weli waxay rabaan dabcan nasiib xumadii tartankii ugu dambeeyay inay ka harto oo ay koob ka qaadaan saa darteed marka labada degmaba ama labada ciyaar labada tiim isku aadamaanta waxay leeyeen laba ujeedo oo kala duwan ay leeyeen laakiin ugu dambeyntii waxaa la galay laba qof ka mid ah qolsiste hal qof aad dabcan ugu dambeyntii garta qaadan doona ama waxay noqon doontaa ciyaar final ah oo la heli doono guuleyste waxaan rajaynaynaa labada degmooda aan nasiib aan u rajaynaynaa bandhig qurux badan ay soo bandhigaan ciyaartan waa mid kale to madal kale oo qurux badan oo aan rajaynaynaa soo qurux badan ku soo dhamaato waxaan dabcan u mahadcelinaynaa maamulkii agaasimayaasha tartanka oo ilaa iyo dabcan bil dhamaas soo qurux badan u soo agaasimeen oo heerka ugu dambeeyay ilaa maanta lagu kala bixi doono la joogo iyo sidoo kale labar adeega ee muujiyaan daruufihii lagu soo shaqeeyey iyo sidoo kale dhammaan degmooyinkii deganaa tartanka qayb qaateen oo ay balcad xitaa marti ku ahayd qayb ka ahayd inay dabcan daruufihii diyaar garowga degdegi la gala sidii lagu qabtay iyo sidoo quruxda badan tartanka kusoo dhamaaraba waa shaqo weyn oo waxay ahayd waqti kooban lagu qabtay dhinaca kale tana bahda saxaafadda iyagana kaalintooda ay qaateen dhammaan qaybahooda kala duwan ee ku mahadsanayay marka maanta waa soo gabagabeyntii lasoo gabagaben lahaa jabtarkii degmooyinka oo sanadkan ku daafurnay horena waa u dhahnay markuu tartanka bilaabanayo waa dhacdada ugu weyn ee ciyaaraha gudaha localka sanadkan 2023 la qabto oo lagu daafurta marka si qurux badan ku soo ilaandata insha Allah waxaan arki doonaa degmadii guuleysta ama deegaankii maanta gobolka dabcan deegaan ah iyo warta nabada degmada maanta sayaan waa kulan xiisa badan oo laba taageero xamaasad badan gudaha garoonka isku arki doonaan ciyaartoodana bandhigood ay qaadan doonaan marka maanta waa maalintii dabcan tartanka degmooyinka la soo gabagabeyn lahay waana tartan mid ka mid ah tartamada ugu xiisaha badan ee gudaha dabcan laga ciyaaro Soomaaliya ka mid ah marka nasiib aan laba degmo leenahay ogeysiiskaas yaraan barnaamijkeena ku bilaabanayna insha Allah ma caawa gelinka dambana waa soo qaadan doonaa guuleystihii iyo wixii soo ciyaartii dhacdooyinka wixii ka dhacnay waan soo warin doonaa insha Allah bal markaan aan ku bilaabno sheekooyin gudaha ingiriiska iyo local papers waxyaabaha ay daabacayaan waxaan soo qaadan doonaa Spain waxyaabaha ka jiray Italiyaaniga iyo Faransiiska sheeko kulul ka jirta maadaama aniga Griezmann oo sii xumaaday kadib markii kabtanimadii laga xayibshay oo kabtanimadii uu rabay inta loo diiday la siiyay ninkii ahaa Anto in dabcan Kylian Mbembe balse markii hore aan ku bilaabno sheekooyinka ingiriiska jira coveriska maanta ingiriiska waxa laga diyaar garowga ay ku jiraan ciyaarta Khamiista ee wajihi doonan xulka kubadda cagta ee Italiyaaniga Euro 2024 u bilaaban doonto saa darteed Southgate wuxuu ku booriyay xidigiis inay focus ka saaraan kulankaas xiisaha badan sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Ben Chilwell xidigaha ingiriiska waxay leeyihiin waxaan haysanaa fursad aan ku noqon karno kuwa gaara Southgate caawiyo Southgate waa la caawiyaa laakiin tartamada markasta qaybaha ugu dambeeya soo gaaro adiga wuxuu hadda missionkiisa Euro 2024 uu ku guuleysto waxaa kale coveriska muuqda Guardiola ka walaacsan dhaawac gumaar ka soo gaaray Erling Haaland sababtu waxa leeyahay Haaland waxaa lagu yaqaan dhaawac lama filan inay soo gaaraan markay soo gaaraan muddo ayo garoomada ka maqnaada waxaan ka warqabnaa tababarkii ugu dambeeyay waxaan ka warqabnaa tababarkii ugu dambeeyay xulka Norway sameeyeen dhaawac dhanka gumaarka ninka aanu shaqto iska baxay hadda City ku soo laabana iskaana saar doona laakiin waxa leeyahay markii dib loo fiiriyo Haaland waa kuma waxa ku soo baxay dhaawacyada noocaas markii gaaray ninka muddo inuu maqnaado haddana waxa leeyahay City oo bisha Abriil isku soo foole kala baxnaa Premier League 11 kulan u harsantay Arsenal 11 kulan u harsantay isbursanaya farqiga u dhaxeeya 8 dhibcood iyo Haaland maqnaanshiisa ma xamili karaan iyo Champions League ku aadan FC Bayern Munich quarter finalis waxa kale oo coveriska maanta heesta dabcan Manchester United
يونايتد إيب كذا وحال يهرر قدر الله جهري شيخ جازم قعدت كل جد هنا كحدن لح بليان أيوب حين ديلان ديجن عاوي كأكتهاي لبي طبعاً كامل لح ذهب ينمو حل جيس أفريقيا مركز يونايتد وحقو بدن تاي شيخ قعدت سنة جريدة تأسيجوا لح بليان لعكته وبنك كور جد هنا رير وحال جلسر سيدا وربعين تينغريز كي ذهب عيهم هدي عن فيرن قدر بدر جاسب كان عوان كون ما أنتوا حاست عيانين كده عن لومك عابه أكسل دساسي أو جرب دافع كده سنتر باك واني كان شيلات نجرو مونكو تيرسون فرانسيس ما يونايتد بعد غوب جرت انكستو مونكو ني كاني كو دونيان 6 مليون او يورو هذا تنا غو خربا حقاق انو سو غانغليو سدا ديلي مل ان دابع اسو ان عكلتن عوانده كوكب وحا قيب كو سو قادن كنا يونايتد اي ليفربول اي هاتن اسكو استان لولن كو لوغو جيرو ويلكا لوغو ماغا روبن نيفس او قد كان داي كغا عيارا كوخدو وولبس او لخيلات انجير ام ما دام ني كان وولبس او كتغا حتا بارشلونا لولن قيب كان سدا فوتبول انسار ان دابع اسو ان عكلتو كوخدو اسبارس وخي لخديدين معالين كود هور مروشي بجتين سو كوخد او سو لابتا سيغا جواب لغا سوغا سي او بدل انتوني كوينتي خيل عيارات كمركو سو الا سدا هاتن سكاي سبورت اي ورنيسو ان عكل جيلسي بيير امريكا بامني وخي كو يشين خيل عيارات كان دبعن توسن او كلا تغان waxaan lagu wada dib inuu laabta kooxda Barcelona markuu seasonka soo ilaado 33 jirkan sida Mundo Deportivo ee daabacaysan inaa kala tan waxa leeyahay Paris Saint-Germain ayaa ku soo biirtay loolanka lagu jira Victor Osimhen oo 48 jir oo weerarka ka ciyaar Nigeria iyo Napoli kaas oo hore isugu yeesteen Chelsea iyo Manchester United sida shabakada Food Mercato ee daabacaysan inaa kala tan Real Madrid waxay wada xajad ku jirtaa dhacdaagada Luka Modric oo 37 jir ah waxay rabaan qandaraas koodin cusub inay siiyaan xilli Modric dhankaasi Saudi Arabia qadar looga wacay sida Sky Sport Germany ee daabacayaan inaa على إسبارس ما جوان صندونت أمدر عن وحيس كدانين جبي أهمه قرشيو كأدنى عيارين كأما هذا كل جوجا كلمة لنجرد بارشلونة إسكال دلعتنا تتبجر فرانسيس دافع كديلو يشيس كيس جوكتين لقديقو لنجرد وحلاش شريح العرات مركوصة إلا إنه بارش كلابتو سد إس إيه دابع عصام ina akala tan James Miller ayaa dabcan la sheegay inuu kooxda Liverpool si joogi doono qandaraas koodin la siinayo waas doonay tidaba jir laakiin asigana waxa waajib ku noqonaa mushaar jaban inuu qaato oo lacagta hadda uu qaato kuma shaqeyn doono sida dabcan shabakada Liverpool ee koo inta baacso ina akala tan qodobada koob waxa qayb ka Liverpool hoggaanka qabta loolanka lagu jira Gavi oo waxa la leeyahay dabcan kooxda Barcelona si bilaash kaga tagay kadib markii maxkamad Spain ee ka diiday in ninkan dabcan qandaraas heshiiska uu la gaaray kooxda Barcelona la hilgariyo ah bilow sanadkan 6 sano u seexay ee 1 bilyan oo yuro qandaraas kasta lagu jibin karo maxkamaddu waxay ka soo qaaday wax kama jiraan maadaama waxa la leeyahay Barcelona aysan ciyaartoy diiwaan gashan karin cunu qabateen ku soo rogeen gudoonka la liga Spain lagana rabo kooxdan daawadayaash ma badan lacagaha ku taagan 200 milyan oo yuro ka badan mushaarka ee bixiyaan sara u dhaafsiyeen inay hoos u dhigan bal markaana tagna dhankaasi dabcan gudaha Faransiiska shabakada caankee Lequipe ayaa waxay ka hadlaysaa xaaladda kulan ee ka dhex jirta xerada tababarka Les Blues kadib markii macna dhasham uu qaatay go'aanka aadana Kylian Mbappe inuu ka dhigo kaptanka koowaad ee xulka Faransiiska wuxuuna dabcan niyadda ka jabiyay Antoine Griezmann xitaa laga lama tashanay shabakada Lequipe leeyin markii loo magacaabay Mbappe kaptanimada ayadoo Griezmann uu yahay legend weyn kaas oo Faransiiska tan 2014 u ciyaaray dhaqankana waligaa wuxuu ahaan jiray Faransiiska ciyaartoyda sida uu soo kala horeeyaan ama uu kulmi kala badin ama safar badayn in loo qaato kaptanimada go'aankaas waxa hareer mara dhisham haddana waxa la qolka labiska faransiisku ku ruuray waxa laga yaabaa Griezmann inuu ciyaaraa isaga faristo waxa kale shabakada dadan la kuiba coverka weyn isiyeen ninka lagu magacaabo Colin Damwani waqti fiican ku jiro Frankfurt ku baashaalaya xisaabta laba gool oo Bundesliga Jarmalka inaa caawintii goolasha xiray kooxdii 700 milyan oo euro ay dul dhigan laakiin wuxuu leeyahay Damwani waxa ii muhiim ah inaan kubada ku raaxaysto xitaa Man United iyo Barcelona ku xakala duuna baad goob ugu jiraan kama marna FC Barmojan faransiiska ilaashanayso waxa leeyahay ka nagaste big thinking waxa weyn ee xiga faransiiska soo socdo waa muwaana iyo leen Lequipe inkastoo ninkan iska yeenin down to earth iyo iska degan oo iska qabo u yahay hadana ma ahan ciyaartoy isbonbooniyo banaanka soo dhigo hadii aan tan ninkaasi dabcan gudaha talyaaniga maxaa maanta laga hadalaya jaraa'idada talyaaniga waxay ka hadlay Roberto Mancini iyo go'aanka la yaabka la u qaatay dhankaas iyo Koonfur Ameerika wuxuu ka keenay wiil yar oo dabcan Argentinaas ayuu qaranka ugu yaray iyo soo kala sheekooyinka la hadalayaan soo qaadan doonaa saadartay gazeta sportive waxay koonfurka siiyeen wiilka lagu magacaabo Tigo oo xulka dabcan loogu yaray kaas oo qayb ka noqonaya ciyaartoyda xulka Azur u ciyaar doona kulanka habeen dambe ee wajahayaan dabcan Ingiriiska iyo kulanka Malta ee wajiga doonaan intoo naga soo galay wiilkan waxa la Matteo Retigo waa laha dhankaasi wuxuu jooga dabcan kooxda Tiger ee gudaha ka dhisan Argentina laakiin waxa milkiidiis kale kooxda Boca Juniors ayaa amaah ku dhiibtay kani waa 32 jir Argentina ku dhashay laakiin intee ka heleen marka talyaaniga waxay ka heleen waxa la daawadaash madaninkan in dabcan sida hadda uu diiwaan gashan uu dhalash ahaan asal ahaan ka soo jeedo dhanka talyaaniga ayayda dhanka ayay laga soo galay maternal waxa la leeyahay grandfather ayayda dabcan waxay u tahay reer talyaani ee saadirta xalay marka abowayaashi ayayda dhankaas uu ka soo galay talyaaninimada sidoo kale wuxuu heystaa citizenship dhalasho wuxuu heystaa waxa la leeyahay talyaani uu heystaa
dhinaca kale tan waxa wakiil u ah leh Francesco Totti iyo dabcan company uu iska leeyahay agency la shaqeeyaa wakiil waa marka meeshaas laga soo dabaninkan hada sida caadiga dhaqankan wuxuu yahay talyaani argentine walaal waa isku dhig waasan ka warqabna waxa jira talyaani far badan dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad adduunka intee qaxeen ninkaasi argentina aadena jiro isaga noolayeen waa isdhex galan labadan wadan marka hada layaab ma ahan retegi xulka loogu yeelay ku xal layaab ah nin kooxda tiger uu ciyaaray inuu u amanjini waxa ibadulay kooxa talyaaniga ibadeen oo sababtu wuxuu leeyahay kooxa ciyaartooda talyaaniga janis masian ajaniban ugu badan saadirta wuxuu dhay marka argentina ma ahan xitaa duu qaraabkii iga soo galay soomaali ninka waa socda hadee kaftan iga tahay waa nin argentina wax ka doonto inuu soomaali wax ka soo raasay afrikaane kama fogaa duu arko talyaan nin asal ahaan wax u galay dhinaca kale qodobada kale laga saadir sportiva soo qaadana waxaa qaybka juventus ee diirad saaraysa ninka lagu magacaabo fratasi wiilkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooda saraati aan qadka dhex kuwood ugu fiican labada siisan ugu dambeys baare goob badan loo galaa lagama qaadan suwala markana yaban saarabta gacanta inay ku dhigan dhinaca kale jaka waxaa leeyahay kooxda inter milan wuxuu ka darbaday inuu naadiga sii joogo maadaama waqti fiican ku qaadanayo laakiin caqabad jirto xitaa ninkan 4.5 milyan oo euro ay sanadka qaataa ee ka badan waxaa leeyahay lacagtaas 600,000 ka tag taas oo culays ku noqonaysa xeen u badan taa le jaka markii inuu isaga tagi doono waxa kale oo gaasada sportivi ee jiraayada kale korial del sportivo ka hadlan isku wadaatay waxa leeyahay uu dhintay kooxda napoli uu dhintay milan iyo waxaa leeyahay dabcan juventus iyo soo kale inter milan waa inay u dagaalamaan top 4 si ay u dhameysan lahayn horyaalkii meesha ayuu ka baxay sidoo kale waxay jiraayad ka qodobka soo qaateen Corriere dello Sportivo ee ka hadlayeen daawadaasha kamada Antonio Conte ku soo laabtay gudaha talyaaniga duufantiisii Premier League waa soo ilaatay ninkan hadduu xal sheegay labada toddobaad ee qaramada lagu kala maqnaan doono toos in loo raacdeen doono Conte wuxuu eegi doonaa ma wuxuu qabanaa Inter Milan ma Simone Inzaghi uu bedelaa Juventus mu qabanaa adiga un AC Milan ma Stefano Pioli uu bedelaa waxa leeyahay macallimiinta marka talyaaniga kooxaha waaweyn haya Brescia badanaa soo kor marba hadii Conte oo Bagamunda oo gudaha talyaaniga ku soo laabanayo dhinaca kale waxay jiraayadkan qodobka soo qaateen Roberto Mancini oo ciyaartooda talyaaniga dabcan ku war in la joogo xilligi iska dhaqanaya niga jabkii koob adduunka kaga haran sarabkii hore hadda wuxuu leeyahay yuuradan focus ka ansaarna kulanka ingiriiska aan gool ku dhaafarno waxaan rabaa inuu ka dhawaajiyo perfect inaan ku soo baxno dhinaca kale waxay jiraayadkan Corriere dello Sportivo ka hadlay Kafija Kafaris Qalay iyo sidoo Yurub ciwaana u haysta maadaama ninkan uu noqday top 5 leagueska nin ku cusub oo haatan waxaan caadi ahayn dhigaa maadaama dhankaasi uu ka imaado Ruushka iyo meelahaas uu ka imaado Georgia hadda marka waxa la horyaalka uu Yurub u qabsaday isku wadaatana Napoli saa gacanta u gelinayo 12 gool iyo 10 gool ka badan caawinta iyo asistigana hadii la isku daro ninkan dhowr 20 gool ayuu sii maraa waxa kale oo jaraa'adkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Corriere dello Sportivo Marushi Sarri oo ku faraxsan toddobaadkan in Lazio ay kaalinta labaad ku jiraan guushii ay Roma ka helan iyo wuxuu leeyahay dhacan culayska niga jabkii Conference League waa naga dagay laakiin Jose Mourinho kooxiisa Roma niga jab weyn haysto waxa leey Roma Europa League yasan diirada saarane diirada ha saaran sida ay top 4 u dhameysan lahayn hadii aan fiirno Tutti Sportivo waxay coverka siiyeen oo ay dhacan soo qaateen wareysi gaar ah la yeesheen ninka lagu magacaabo Adrian Rabiot waxaan ku faraxsan Juventus soo laabashada ay sameysay meeshan kasoo kabanay 15 ka dibcood nagala jiray inaan haatan wuxuu leeyahay waxa ku kalsoonay top 4 ku dhameysan karno dhinaca kale tan Rabiot ma diida Juventus inuu sii joogo hadii maamulka isfahmaan rajo wanaag waxa jirta ku aadana Faransiiska qandaraas ku dhin in la sii inkastoo contract-tiis uu ku egey dhamaad xil ciyaareedkan dhinaca kale waxa dabcan Tutti Sportivo ka hadlin daawadaash ma badan oo ay si gaar ah u soo qaateen kooxda Juventus qodob taaban ay ku aadan Paul Pogba in marka la tan maamulka ay garab istaageen waxa lagu celiyay Pogba kooxda dabcan inaysan fasaxin xagaaga oo rajo fiican laga qabo waxay kaloo jaraa'idkan soo qaateen leen Antonio Conte ku fashilmay kooxda Spurs wuxuu ku soo laaban doonaa Torino laakiin waxa la Juventus inuu qaban doono uma badno dhinaca kale tan waxay ka hadleen Tutti Sportivo Inter hadii ay bedelayaan Simone Inzaghi waxa uu calaamaysan Robert De Serbi oo kooxda Brighton shaqo fiican ka haya ayay doonayaan gacanta inay ku dhigaan dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus sida ay ka yeeli doonaan ciyaartooda kale Arthur Melo Winston McKennie Dean Zakaria iyo Dejan Kulusevski ciyaartooda amaada kaga maqan waxa la leeyahay sida hadda muuqata Kulusevski Spurs lacagta ku dhimanayo bixinayaan Arthur Melo wuxuu ku soo laabanaa Liverpool wuxuu ka soo tagaa sidoo xaqiiqo wakiilkiisa wuxuu ku soo laabanaa Juventus ku soo laabanaa Dean Zakaria asiguna ku soo laabanaa laakiin waxa la Winston McKennie waxa u badan tahay in dabcan dhankaasi Leeds United amaado kula joogo toos ay u iibsan doonaa markii Juventus waxay rabaan xilli hore qorshayaasha ciyaartooda amaada kaga maqan inay kala baxaan si dabcan waxay leen xagaaga qorshaha aan leenahay manaba uu san dabcan isku dhantaalin ama dhibaato aysan ku noqonin bal markaana soo qaadana caawa kulamo kala duwan la ciyaar doona si diwaan gashan daawadayaasha kubadda koobka isaraabka qaramada Afrika ayaa bilaaban doona AFCON markii aan fiirno xaqiiqo soo qaadan karna group A oo kala tirsan Lyon waxa score imaanayaan Southampton Principe kulankan wuxuu bilaaban doonaa si diwaan gashan 8 fiidnimo xilliga geeska Afrika group L na waxa wada ciyaar doonaan Benin iyo Rwanda
كولن باللابان دون لحظة مقرنة حلقة جسك أفريكا جامبرس لي كواتر فيناليس مركي أن فرنعا وحاجران لابا كولن نانك قبلها أولمبيك ليوني أو قابلين جرسي كولن باللابان دون سديد دي أفرتن شنفي نمي حلقة جسك أفريكا حالك باريس انترمان قبلها دي اللعب ياردونا قبلها وولفسباك كولن كان نوحو باللابان دون كوي تبان كابين نمي حلقة جسك أفريكا حالينا كول مدى اللعب ياري أي قبلها ناديق أرسنال قول درو حيك لسو كول مين دبعا سفر انتهي كواي نانكاس يقودها جرمال كبار منجنا كبديان حالك قبلها بارشلونة أيغان هل قول إبريك قصو بديان نانكاس يدبعا مركي آنفرنو قبلها دبعا نقودها أو رامي تغن ويكسو بديان يانا اللوبين جرايد دي اسبينا بكتغي دي بسهوب تو اسبانش كمان تمحي أيغان دابعين اسبانش كنت بدن وحي أبدا انترفيو وريسي إي ديار قرو ولا وجرو عيارة اسبين يورد عيار دونان إي دبعا وجاهن سكودلان إي نوروي إيو السوكر نينكي ميسو حالي وحاجر كرسور تغنيو بارشتون وغوصو اللابن كرو هدوا هدي أنكو بلان جرايد كعانك ماركو حمر كواد كوفر كسيين دانا سبلا سو قرنك ديب قوصا لابتي او نينكان وحولي وعن كفر حسنة معان دلافون تحولكين يوجيري اقوم في عن اولي صوابت اسبانش كولاتن جرد اي هرر كهوصو معاني كان وقامن جري الميس يرر ويقان ووعد حدنا سبلا سو جانس يالسي وحو عياران كان لي مركو حان اديد وكفر حسنة وكرد واجي حولك قوصا لاب شديس وحو كالو الشيغ اسيقي اي قابي اني ساحبين ترتن قد كدح واخبالي دونو مادامي اوبادن تاسيقي قابي اني قد كدح وترتمي دونان رودرين وحيلين جرايد كماركو وعلى متابتان وحو قلايا بوسكي وبني سيجي بوسكا سو عياراك فريستي إن عكلتنا وحكاها اللي دان سبلس إيرلينغ هالان يهالست أوليه إنك استهارن هاتن أولا وعمي هادنا وحو اللي صاحب بدق ما بدها له وحو كم يدي ورريانا ذا حل عارت كان يورب أقو سامين تبدن يأن لو قلي كرمك سيدة قود سبلس ورستيان جرائد كان هذه عن فيرنا موندو ديبورتيفو أيضاً واحد من حاجري كرت أوبشن أما جانس كلوكو أدنى فرصة كلوكو أدنى ميسي إنه وبارشلونة كوصل لابتوح وصل لابنا إلى باريس إن درمان عليه سواح نظام كان قال وناجي يروح قبنا وح قصب كون نيمار إن بام بي ميسي إن مشارات كديمان أما اللي بعير توي لفصحه سادرت وحال مركو حام عقول هذه مشار لأن ما يبو إن ميسي وسقصوا لابت بارشلونة سدوا كلا تنهال كان والعق جبان كعيارة كوحدا وويس عيارة وكل ما سوح اللي مركو أوبشن جري كرو وعكلا موندو ديبورتيفو كوفر كحكسين قبله بارشلونة يحل من كاسي رامك badiyan hadii aan firna shabakad sport ayagana xay cover ka siya martin zubimendi oo ilin waa hero ama geesiga cusub ee spain qadka dhex qabsan doono ninkaan wuxuu leeyahay asiga bedeli doono buskwas sida haatan ee jiraaydkan u hadleen wuxuu leeyahay zubimendi spain buskwas buskwas uu gali doona mustaqbalkana barcelona imana buskwas buskwas uu gali doona marka waa ninka ideal ku xilin ku haboon inuu dabcan boski buskwas buuxiyo heer naadi ee heer qaran in akalatan madaxweynaha barcelona ninka lagu magacaabo laporte wuxuu sheegay hadafku uu weynay kooxda leedahay inay tahay 200 milyan oo euro ku taagan inay meesha ka saaraan si ciyaartoyda gavio kale lagu diwaan galiyo iyo sidoo kale dabcan qorshihii messi lagu keenay waxaas idil waxa la wala sameyn kara oo kaliya 200 milyan ku taagan barcelona markii meesha laga saaray sida haatan sport ee leeyin ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee waxay cover ka siiyeen saddex leeyda weerarkii xulka spain macallinka uu doortay si ay dhibaatada spain dhanka weerarka ka saaran waa jesselwa iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo iga asbas iyo borja aglas ee lagu wac jesselwa dan qaldan spanyol uu ciyaaraa asbas ne saltivigo ku duqoobay ninka lagu magacaabo borja aglas wuxuu joogaa sidan ka warqabno kooxda kubada cagta ee dabcan wuxuu joogaa real betis saddexdan ciyaarta waxa la goolasha dhalsheen 36 gool ka badan sara u dhaafayaan alvaro marat xitaa waxa la 10 gool gaar loo mawcin wuxuu doonayaa aan kan saaxiibada qimada qolka qaranka Spain inuu saddex leedan weerarka goolashka sugto la raaj hadii kadib ay ku tashtaan wixii kala jiraadkan ugu dambeyntii ka hadlan waa AS ay leeyihiin ninka lagu magacaabo saaxiibada qimada Gavi sidee mustaqbalkiisa noqon kara maadaama haatan culays badan uu soo karay oo maxkamada Spain ay diiday in la diwaan geliyo sidoo kale tan ugu dambeyntii waxa leeyahay Gabri Viega oo qadka dhex kaga ciyaaray Celta Vigo ayaa Real Madrid doonaysa ninkan qad dhex inuu ka ciyaaro inuu daaficiyo bal iga hubi meesha tahay si kastaba ahaata Viega maalmahaana arkay Viega dhahe 40 milyan oo euro waa dulta la iyelna waxa la dhigooda Barcelona ku garaacan loolanka wiilkan lagu jiro aqyaar ee guud ahaan barnaamijkan intaas noo gaagay waa inoo kulan dambaado Allah idmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.